waa labada bisha agoosto sanadka 2019 qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan waxa kamid ah magacyada gudiga aaska qaran ee loo sameeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa sidoo kale waxaad maqli doontaan Sheikh Sharif madaxweynaha hore ee Soomaaliya oo ku baaqay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay qarxii xarunta gobolka Banaadir ee lagu dilay gudoomiyaha hore gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan injineer Yiriso sidoo kale daawad iyo warkayaga waxaad ku maqli doontaan waa kuma gudoomiyaha gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan injineer Yiriso oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay geerida gudoomiyaha hore gobolka Banaadir tacsiina u diray umada Soomaaliyeed sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah dadka tacsiida ka diray geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaana uu ku dheeraaday waxa uu ka yaqaan injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan injineer Yiriso duqii magaalada Muqdisho dhanka kalena mucaaradka Soomaaliland ayaa ka hadlay geeridii ku timid marxuum injineer Yiriso gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa idin soo gudbin doonaa oo arrimahan ka hadlaya qodobadaasi qodobo kale oo aad u xiiso badan iyo waliba meedka gudoomiyaha oo biri oo sabti ah la keenaya magaalada Muqdisho ayaad maqli doontaan aynu ku horeynay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa gudi ka kooban 14 xubnood u magacaabay aaska qaran ee loo sameeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Umar Ismaan oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday dalka Qatar waxaana gudigan gudoomiye u ah ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya hadaba waa kuwan qaar ka mid ah magacyada gudigaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu tacsiida iyo tiiraya geerida marxuum injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan injineer Yiriso la qabsanaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dawladda qoyskii iyo ehladii uu ka baxay marxuumka waxaana eebo ugu bariyaya marxuumka inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo sidaasi daraadid ayaa waxa uu magacaabay gudi aas qaran u sameeyay gudoomiyaha hore gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan hadaba magacyada gudiga waxa ay kala yihiin mudane Mahdi Maxamed Guuleed ra'iisul wasaaraha ku xigeenka oo ah gudoomiyaha gudiga mudane Cabdi Anshuur Xasan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xubin Marwa Qadiije Maxamed Diiriye wasiirka dhalinyarada xubin mudane Saalax Axmed Jaamac wasiirka arrimaha dastuurka xubin mudane Sadiiq Xirsi Warfa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xubin mudane Xasan Xuseen Haaji wasiirka cadaaladda xubin mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad wasiirka gaadiidka iyo duulista xubin mudane Cabdullaahi Faarax Wehliye wasiir dowlaha arrimaha gudaha xubin wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka xubin mudane Cabdullaahi Colaad Roble wasiir ku xigeenka gaashaandhigga xubin mudane Cabdinaasir Saciid Muuse wasiir ku xigeenka amniga gudaha xubin mudane Maxamuud Cabdi Qaadir Warsame wasiir ku xigeenka badroolka iyo macdanta xubin mudane Maxamed Cabdullaahi Tuulah gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir xubin mudane Ibraahim Umar Mahad Alle gudoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir ahna ku simaha gudoomiyaha xubin haddaba gudigaasi uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqeyn doonaan sidii meedka gudoomiyaha hore gobolka Banaadir loo keeni lahaa magaalada Muqdisho halka lagu aasayo qaabka loo aasayo waliba sida ay u dhaceyso aaskiisa qaran markana Sheikh Sharif ayaa ku baaqay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyay qarxii xarunta gobolka Banaadir madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa dawladda Soomaaliya ugu baaqay in si degdeg ah cadaaladda u horkeento dadkii ka dambeeyay qarxii xarunta gobolka Banaadir ugu dambeyntiina dawladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in cadaaladda ay horkeento cid walba oo qayb ku lahayd weerarkii 24-ka Julaay lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee lagu dilay qaar ka mid ah madaxdii maamulka iyo shaqaalihii dawladda hoose ee xamar ayuu yiri Sheikh Sharif. Sharif ayaa ummadda Soomaaliya sidoo kale uga tacsiyeeday geeridii ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Umar Ismaan injineer Yiriso. Shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan qoyska qaraabada iyo shacabka gobolka Banaadir aniga oo ka tacsiyeenaya geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan injineer Yiriso oo goor dhoweyd la ii soo sheegay runtii waa geeri naxdin leh ilaahayna samri iimaan ha naga siiyo injineerka isagana jannadii ha ka waraabiyo aan u wada duceyno walaalkeen ayuu sidoo kale Sheikh Sharif u yiri
شيخ شريف شيخ أحمد أيا وحا وشيخين قدوميه قبل كبنادر هندوق مقالدة مقدشو وح بدن كسو قابتي قبل كبنادر إساقونا سيدو كالان هورمر بدن جارسيي وحا وشيخين ودوين بدن أولا وحا سوسن دونا وكرسي مقالدة مقدشو دانك كالان عبد الرحمن عبد الشكور ورسميه قاميا حزبي ودشير أيا كهد لقيريد عبد الرحمن عمر عثمان إنجينير يريسو الله أو نحرسة إنجينير عبد الرحمن عمر عثمان وحوهان في فرعون أو جعل أذيق بلشدة وحنا بلوغي سنة كي لبادو كنسيد دحي طبان كي اسكو براني أو قدومي إنوغو أها أوركي سومالي كنسين جروب أي حقوق دا سومالي دا يوكي ودق دقاقا وحانا كلاو قيب كوضا هين سنة كي لبادو كون يتضبادي هل جنكي لوغا سهور جيدي دولان كي إتوبيا دالك كو قبستين وحوها شخصي أفقابان حشود بدن حفاد مامولنا له وحان مركي عن أركو كلا كفتم جري مامولك أياد أغفي عن تهي سياسة ده وحو كم من نقن دونا صاحيب بدن أقالي أه أو هلغن سو وذقن لي ويارقق حسد دي شي الله أو نهريستو إهل كيسا ياسحابتي سنة سمر إيمان الله نغسيو أيو يري ayuu yiri hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay geerida gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yiriisoo danka kalena mucaaradka Soomaaliland ayaa ka hadlay geerida ku timid marxuum injineer yiriisoo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Ciiro ayaa ka tahsiyeeday geerida ku timid gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir iyo duqi Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer yiriisoo oo shalay ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii uu ku dhaawacmay qarxii ka dhacay xarunta hoose ee dawladda waxaan dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeenaya geerida naxdinta la ku timid injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yiriso oo ahaa duqii iyo gudoomiyihii magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayuu yiri Cabdiraxmaan Ciiro oo qoraal soo dhigay bartiisa bulshada Cabdiraxmaan Ciiro ayaa Ilaahay uga bariyay marxuumka inuu u naxariisto qoyskiisa iyo dadkii Soomaaliyeedna oo samir iimaan ay bakasiyo walaaltinimada isirka Soomaaliga ayaa ka sareysa siyaasadda iyo waxa inaga dhaxeeya ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Ciiro Soomaaliland oo 28 sano ka hor sheegtay inay ka gooday Soomaaliya balse aan aqoonsi helin ayaa siyaasiyiinteeda looga baran inay ka hadlaan arrimaha quseeya koonfurta Soomaaliya iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya hadaba waa kuma gudoomiyaha gobolka Banaadir injineer Yiriso ee geeriyooday duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan waxa uu siyaasadda Soomaaliya ku lug lahaa ku dhawaad 15 sano ee ugu dambeeyay waxa uu bilaabay in arrimaha siyaasadda uu ka shaqeeyay xilligii uu ku noolaa magaalada London ee dalka Britain waxa uu sanadkii 1968 ka qalinjibiyay jaamacadda ummada Soomaaliyeed isagoo bartay culuumta hindisada markii uu jaamacadda dhameeyay ilaa sanadkii 1990 waxa uu ka shaqeeyay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda maaliyadda oo ahaa injineer iyo maamul mashruuc intii uu London ku sugnaa injineer Yiriso waxa uu bartay maaraynta ganacsiga culuumta kombiyuutarada iyo maamulka iyo maaraynta guriyeynta oo 2004 uu shahaadada masterka ka qaatay jaamacadda Minister Westminster waxa uu London ka noqday hoggaamiye bulsho iyo maamul iskuul waxa uu sidoo kale ka mid ahaa qabanqaabiyihii kulankii weynaa ee qurbajoogta Soomaalida UK 2007 ee lagu qabtay magaalada Leicester waxa uu noqday gudoomiyihii ururka u dooda xuquuqda Soomaali UK ee Somali Consent muddadii u dhaxaysay 2004 ilaa 2008 muddadii uu Soomaaliya ku sugnaa waxa uu ka shaqeeyay dawladda oo ka qabtay xilal ay ka mid yihiin la taliye sare laba goor oo wasiir noqday iyo mar uu afiyan ahaa waxa uu la taliyaha warbaahinta iyo istaraatiijiyada u noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradaha uu horey u soo maamulay waxay kala yihiin maaliyadda iyo wasaaradda warfaafinta injineer Yiriso ayaa shalay gelinkii dambe ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar halkaas oo looga daweynayay dhaawacii ka soo gaaray weerarkii lagu qaaday xarunta aqalka dawladda hoose ee Muqdisho ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarka lagu bartilmaameedsaday xarunta dawladda hoose ee Muqdisho qarax ayaa dhacay xilli maamulka gobolka Banaadir halkaas uga socday shir toddobaad hore oo ay yeesheen xarunta gobolka Banaadir waxay ka mid tahay xarumaha dawladda ee sida weyn amaankooda loo adkeeyo
جيس كالانا مدحوين فرماجة ايا امري ان هوس لو ديغو عالن كا جمهوريه فدرال كا صوماليا مدحوينها جمهوريه فدرال كا صوماليا مدن محمد عبدالله فرماجو ايا تعسي تيران يلا او دير قويسكي قرابة دي دمان شعب كا صوماليا اي او كبحي مرحوم عبد الرحمن عمر عثمان انشنير يريسو او كو جهريو دي مقالة دوحة يدال كا قدر انا لله وانا اليه راجعون وحان او تعسيين ايا قويسكي قرابة دي يقودهان امد صوماليا اي او كبحي مرحوم عبد الرحمن عمر عثمان انجينير يريسو قدوميه قبل كبنادر هانا دوقي مقالادا مقدشو مرحومكو وحو نفتي سي وقت جيشب اوهوري وقدمينتا شعبك صوماليات إساقو كسو قيبقاتي دادالذي ديبلوغو دي سيد دولد نمدا صوماليا حيليا كالدوان وحا لغو حاسوسا دونا سيدي هاجر لاانتا اهيد او قدمي دالكا يددك صوماليات يدادالكي او قليي خورمارك مقالادا مقدشا يلا دقالان كارقا جحسد او كاقاتي دور موغدا ايو يري مدحوينها madaxweynaha ayaa faray dhamaan hay'adaha dawladda in hoos loo dhigo calanka jamhuuriyadda inta lagu jiro baroordiiqa gudoomiyaha oo socon doona muddo 3 isha madaxweyne farmaajo ayaa eebo ugu bariyay marxuumka inuu hooyigiisa ka yeelo jannada firdowsa qoyskii iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday samir iyo iimaan ee bakasiyo ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo horumarka general Xasan Maxamed Xuseen Muugaab ayaa waxa uu ka hadlay geeridii ku timid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahana duqi magaalada Muqdisho engineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan oo dalka Qatar ugu dhintay dhaawac ka soo gaaray qarxii dhawaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir General Muugaab ayaa tacsi u diray qoyskii qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay gudoomiyaha Yariiso isagoo Alla Subhanahu wa Ta'ala uga bariyay inuu naxariis jana ka waraabiyo qarxii sababay geerida gudoomiyaha Yariiso masuuliyiinta gobolka iyo dhaawac kuwa kale oo wali jiifa isbitaalada ayuu sheegay General Maxamed Xuseen in shaki weyn uu ku abuuray bulshada Soomaaliyeed war qoraal oo bartiisa Facebook uu ku soo qoray General Muugaab ayaa waxa madaxda dawladda Soomaaliya ugu baaqay inay umada u cadeeyaan sida uu dhacay qarxii xarunta gobolka Banaadir qarxii sababay geerida gudoomiyaha Yariiso masuuliyiinta gobolka iyo dhaawac kuwa kale oo wali jeefa isbitaalada kana dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaki weyn ku abuuray bulshada Soomaaliyeed waxaana ku gadaaman mugdi weyn oo looga fadhiyay dawladda federaalka inay cadeeyso arrimaha soo socda sida uu qarxa u dhacay cidii fulisay cidda fududeysay iyo cidda qaadaysa mas'uuliyadda fashilka amni ee aan indhaha laga qarsan karin ee ka jira gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa madaxda dawladda Soomaaliya inay umada u cadeeyaan sida wax u dhaceen waxaana waajib loogu leeyahay inay qanciyaan ehelada iyo umada Soomaaliyeed inta mugdigaasi jiro way adag tahay in la aamino madaxda dalka iyo hay'adaha amniga Injineer Yariiso walaha u naxariisa waxa uu ahaa gudoomiye gobol oo loo diiday inuu wax kaalin muuqata ah uu ku yeesho nabadgelyada gobolka uu xaakimka ka ahaa ee gobolka Banaadir xitaa ilaalada xafiiskiisa kama amar qaadan jirin dabadeedna si fudud loo mishimay ayuu yiri gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir General Xasan Maxamed Xuseen Muugaab oo ka hadlay geerida gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo qarxii ka dhacay xarunta gobolka todobaadkii la soo dhaafay gudahan daawadi alwarkii aad kala socoteen channelka wararka Soomaalida waa naga intaas oo intiisa badan aynu ku soo qaadanay wararkii ugu dambeeyay ee geerida gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir engineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan engineer Yariiso wixii ku soo kordhay halkan kala soco oo subscribe saar channelkan sidoo kale qaybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararka inoo halkan isoo gelino waana mahadsantiin.